sida ay sheegeen wararka ka imanaya gobolkaasi bay waxa maanta dhaqdhaqaaq ciidan oo xoogan laga dareemayo gudaha magaaladaasi Baydhab ee xarunta ku meel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ciidamadii ugu badnaa ee watay gaadiidka dagaalada ayaa gudaha u galay sida ay noo xaqiijiyeen ilaa lagu kulsoon yahay. Wararka ayaa sheegaya ciidamadan ka tirsan howlgalka midowgaasi Amisoon ee ka socda Soomaaliya yihiin kuwa u kala dhashay dalalkaasi Itoobiya. Sidoo kalena wararka ayaa intaas ku daraya in ciidamadani ay weheliyeen diyaarada dagaal oo gaaraya ilaa iyo 30 sida ay sheegeen dadka deegaankaasi. Ujeedka dhaqdhaqaaqan cusub ayaa waxa lagu sheegaya kuwa ka dhanka ah Al-Shabaab sidii looga saari lahaa gobolka Bay iyo Bokool ee Koonfurta Galbeed ee Soomaaliya. Ma jirto wali wax war ah oo ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed ee la xiriira dhaqdhaqaaqa military ee lagu dareemayo magaaladaasi Baydhabo. Arintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo taliyaha ciidanka military Amisoon ee u dhashay dalkaasi Itoobiya uu kormeer ku tagay magaaladaasi. Waa Maxamed Dabaale, Telefishinka Cali Migaayo, Star TV.